guddiga amniga doorashada qaran oo horkacayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye gaas maxamed xasan xamud ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa halkaas ku soo dhaweeyay saraakiisha sarsare ee laamaha amniga dowlad goboleedka Jubaland isla markaana waxa loo gudbiyay halka ay ka socoto doorashada dadban ee aqalka hoose ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya guddiga amniga doorashada qaran ayaa markii ay gaareen xarunta doorashada ay ka socoto waxay kulan saxaafadu dib u joog ka ahayd la qaateen guddiga fulinta doorashada dadban ee heer dawlad goboleed markii kulanku soo ilaaday kadib waxa saxaafada la hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sareeye gaas maxamed sheekh xasan xamud waxa uu ka warbixiyay ujeedka safarkooda بسم الله الرحمن الرحيم ان مانتا ان انكو اه غوديغا امنيغا دورشوينكا قرانكا ان وحان او ايماناي مغالدا كسمايو انكو هوري سوسو راعناي غوديغا دورشوينكا ددبن ايير قران او ايغان هوغلو كلها سيدا عاد ايتا ماداما اي دورشوينكي اي ميل فيعن مرايان ايي كميتahay ان ان socdaal ku soo bixino maamulada ay ka socdaan doorashooyinka si aan u ogaano in caqabadaha amni ee jira kadibna aan ka seeno wixii oo tala iyo tusaale ku aadna arintaas oo kale sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya sareeye gaas Cabdullaahi Jaafu Maxamuud oo guddiga amniga doorashada qaranka ku weheliyay socdaalka ay Kismaayo ku soo gaareen oo isna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay ciidamada amniga ka midaysan yihiin sugidda amniga qaran sabimay magaaladan waxaan rabaa in sheegno horta ciidamada amniga waa midaysan yihiin haadaan boolis haadaan nabad sugid haadaan maxalada military intaba waa ka wada shaqeynaa waxaan u maleynaa qof kasta adinkada kamida maanta wuxuu garanayaa sida Kismaayo qabowdahay xamar inuu qabowdahay qabowgaas Kismaayo kuma imaanin shaqo la'aan shaqo ku yimid kaas xamar la shaqo la'aan kuma imaan shaqo ku yimid dadaalka inta ugu xoog badanna media iskale anaga dad hoos u shaqeynaay dad wax raadiyanaay laakiin dadka wax sheego ayaa ummadii baraarujiyay baraarujinta aad nabadda ku baraarujiseen waxay noo keentay inaan shaqo fiican qaban karno marka aad hadii aad nabad idin kaaga haynaa nabadsugiduna adinkeedin maqan tahay meydin ku maqno imaatiga guddiga amniga doorashada qaran ayaa ku soo aadaysa xilli saddex kursi oo qura ay ka harsan tahay 43 kursi si loo qoondeeyay doorashadoodu inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka dowlad goboleedka Jubaland Maxamed Axmed Warsame Somali News TV Kismaayo